magaalada Hargeysa waxaa maanta sababa aan la aqoon dartood ugu gubtay guriga uu ka deganaa xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cab waxaana arrintaasi saxaafaddu wax ka weydiisay taliyaha guud ee ciidanka dambiska ee Somaliland sareeye guuta Axmed Xasan Sawaaxili. Maanta saacad ka hor guri 12 maqsina ayuu dab qabsaday, wuxuu ka bilaabmay qolka fadhiga, waxaanu ugu sii fiday qolka hurdada. Qolalkii kale alxamdulilaah ciidanka dambiska qaranku waxay ku guuleysteen inay dabkii xakameeyaan, baqtiyaan. Guriguna laba guri uu isku jiray, guri ka kacay maha, guriga kalena si fiican ayay uga difaaceen. Waxaan dadweynahana u sheegay haddii alla ka dhigo, haddii dab arkaan si degdega inay nagu soo yeedhaan nambarka la idhaahdo 99 eber, si degdeg marka ay dabka arkaan intuu yar yahay, yaana isku dayn inay la dagaalamaan markuu faraha ka baxo inay dabdamiska u yeedhaan. Marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha aad iyo aad baa waxaan ugu waaninay hadii jeer aan ka sheegaa in dabku intuu yar yahay wax laga qaban karo, haddiise uu dabkaasi weynaado khasaarihiisi buu la imanaya. Marka hadduu dabkaasi weynaado khasaarihiisi markuu la imaado, biyo badan baa lagu isticmaalaya, gurigii wuxuu noqonaya marka wada qoyaan buu noqonaya. Marka aad iyo aad waxaan dadweynaha ugu mahadinaya hadii jeer waxay isku dayeen in dabka la dagaalamaan baktiiniyaan, laakiin daaha iska dabdamiska daahinayaanna mushkilad baa ka imanaysa. Hadii jeerna daaqadaha ayay furaan, albaabadana way furaan, jiingadana way furaan, halkaasoo dab fiditaanku u dhaqso fidayo. Marka dabkii maanta alxamdulilaah 12 maqsin guriga fadhiga ka kacay maahe, intii kale waa nabadgelinay iyo hantidiisiba. Wixii sababay iyo wixii dabka keenayna baadhistii booliiska ku maqan, baadhayaashii ku maqan. Marka insha allah dib baan kasoo sheegi doonaa. Geesta kale saxaafaddu waxay wax ka weydiisay taliyaha ciidamada dandamiska ee Somaliland gaadiid ka tirsan kuwa dandamiska madaarka Hargeysa oo u soo gurmaday guriga wasiirka madaxtooyada. Way soo yeedhaan, way soo qaala dirditaan, annagu maana yeedhan, laakiin shicibkii baa u yeedhay. Waxaanu noo yimid goor aanu baktiinay oon biyo iyo waxba looga baahnayn. Anagu biyahaygu ma kala go'an 1300 dab baanu ayaan la dagaalnay, weli maalina biyo naga go'an ma jiro. Waxa jira dab aan 6 saacadood la dagaalnay baa jira. Marka xoogeynu baan ugu imaadeen biyo maana go'ay, amba ciida loo baahnaa kordhisima ma jirin. Markii imaadeenna anaaba joojeenidi gurigii odhan waanu baktiinay, wax dhibaata male. محمد يوسف إيمان بلشة تيفي هرقيسة.